Assalamu alaykum asaxaabta ku soo dhawaada muuqaalkeen maanta fadlan hadii ay tahay markii kugu horeysay ee aad aragto Imaasha YouTube channel hadaba maxaa ku diidaya in isla maanta aad saaxiib ka dhigato Imaasha YouTube si ay ku dhaafin muuqaalada xiisaha leh aan maalin walba soo dhigo halkan mahadsanid ku soo dhawaa muuqaal xiiso gaar ah leh ka waran hadii lagu dhaho adoo gaajaysan ku soo quraac amaba ku soo cashay maqaahidaha ugu xun ee caalamka waa arin cajiib ah hadaba caalamkan aan ku noolnahay waxaa jira arrimo badan aadan islahayn waa suuragal laakiin haddana ay tahay mid iska caadi ah waxaa jira maqaahido cajiib ah oo lagu gado wax ay dadka ka yaqaqsoodaan amaba aan la cuni karin xitaa aan si toos ah loo fiirin karin muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa maqaahidahaasi lagu gado waxa aan cuntada ahayn Nambarka koowaad Jay Cajis waxay ahayd maqaahid lagu gado cunnooyinka caadiga ah waxaana la furay maqaahidan sanadkii 1970-kii waxay ahayd maqaahid aad u koraysa waxayna gaartay dalal badan oo caalamka ka mid ah laakiin maqaahidan waxaa ka socday wax aan dadka ka warqabin cunnooyinka maqaahidan waxaa lagu dar jiray daawooyin halis ah oo cuntada saacado badan keydiya ganacsiga maqaahidan ayaana si fudud ugu faafay waddanka Mexico oo dhan sidoo kale waxay isku dayeen inay gaarsiiyaan ganacsigooda magaalooyin ka mid ah Mareykanka. Laakiin si dhaqso ah ayaa xaalkii ugu xumaaday maqaahidan sumaysan waxaana badnaa dadkii cuntada ka iibsan jiray laga helay cuduro halis ah sida in uu qofka jirkiisa ka tago dheecaanka amaba uu qofka la soo diristo xaalad tabardaro aad u daran gobolka Pennsylvania oo ka mid ah Mareykanka ayaana laga arkay arrintani maqaahidan Jay Cajis waxay isku dayeen in ay beddelaan magacooda sanadkii 2004-tii laakiin wax walba bannaanka ayay u soo baxeen dad 600 qof ayaana laga helay cudurka hepatitiska oo ah cudur ku dhaca beerka haddana maanta caalamka waxaa ka jira qaybo ka mid ah maqaahidan Jay Cajis waxayna ku yaalaan Mareykanka iyo waddamo badan oo caalamka ka mid ah laakiin hadda waxaa loo beddelay shirkad lagu farsameeyo dharka fashionka ah Nambarka labaad Bill Kibnips waa mid ka mid ah maqaahidaha lagu gado jiray cunnooyinka halista ah maqaahidan cunnooyinkeeda waxaa lagu dar jiray khamri zaa'id ah ilaa uu qofka ka garan waayo meesha ay ka jirto jihada gurigiisa waxayna ahayd maqaahid caan ah laakiin sheekada maqaahidan ayaa isbedeshay kadib markii ay ka shakiyeen dadkii macaamiishu ahaa waxaana laga gudbiyey dacwado badan taasoo sababtay in ay ugu dambeyntii ay meesha ka baxdo maqaahida Bill Kibnips waxaana ilaa iyo maanta la isku heystaa sababta ay maqaahidaasi sidaasi u sameyn jirtay in ay dadka khamrida ugu darto raashinka laakiin waxaa la ogaaday in ay dadka ku qasbi jireen in ay bixiyaan lacago fara badan waana sababta keentay in cuntada khamri ugu daraan macaamiishooda waxayna rabeen in ay dadka dareenka ugu qaadaan khamrida badan kadibna iyagoo weydiinaya inay bixiyaan lacago badan haddii kalena ay geyn doonaan xabsi ugu dambeyntii waxaa la xiray maqaahidan sanadkii 2002-dii Nambarka saddexaad Apple Peace International INC maqaahidan sidoo kale waxay ka mid ahayd maqaahidaha kuwoodii ugu xumaa ee caalamka soo maray waxaana laga diiwaangeliyey cunnooyinkii ugu xumaa ee ebed la siiyo qof bini'aadan amaba inta uu soo fadhiisto maqaahid maqaahidan waxay cunnooyinka ku baara ku sameyn jireen in la keydiyo muddo bilooyin ah iyadoo cuntada ay ku dhalatay bakteeriyo badan dib ayayna ugu soo celin jireen maqaahida si dadka looga iibiyo iyagoo aanan ka warqabin macaamiishooda maqaahidan waxaa lagu sameeyay baaritaan dheer waxaana la ogaaday in cunnooyinka maqaahidan lagu dar jiray kiimiko badan sida juuska la cabo iyo waxa kale ee la midka cuntada maqaahidan caadi ma ahayn qofkii mar cunaana ma aadi jirin maqaayad kale laakiin khiyaanadooda waxaa la ogaaday sanado badan kadib markii ay macaamiishooda ka dhergeen cunto xun waxayna dadka ku siin jireen qiimo aad u hooseeya cuntada waana sababta keentay inay helaan macaamiil aad u badan Nambarka afaraad Espero waa maqaahid iibin jirtay biisaha ama waxa loo yaqaano cunnooyinka fudfudad laakiin khiyaanadooda ma yareen maqaahidan Espero waxayna isticmaali jireen arrin halis ah aan macaamiishooda ka warqabin iyagoo soo gadan jiray qudaarta halowday ama boloshay kadibna waxay ka sameyn jireen cunnooyinka lagu iibiyo maqaahidan dadkana waxay ahaayeen kuwa aad u jecel oo kala booba cuntada maqaahidan Espero sanado badan kadib waxaa soo baxay in cuntada maqaahidan lagu gado aysan ahayn cunto caafimaad qabta amaba ay dadka cuni karaan
waa sanado kadib markii ay dadkii ka dhargeen cuntada maqaahida Isbeeru. Biisaha maqaahidan Isbeeru waxay ahayd kuwa aad u qaali ah oo aan dadka marnaba si fudud ku helin, laakiin waxaa ku duugnaa khatar caafimaad. Biisaha maqaahida Isbeeru waxaa lagu sameyn jiray suufka iyo dharka jilicsan. Dadkana waxay u maleyn jireen in jiiska lagu shiilay amaba lagu badiyay biisaha. Nambarka shanaad, Domani's Pizza. Maqaahidii aan soo sheegay oo dhan, tan ayaaba ka daran. Alla dadka maxay ka dhargeen macaansiga suufka ama dharka khafiifka ah. Maqaahidan Domani's Pizza waxay caan ku ahayd sameynta biisaha, laakiin arrinkeedu wuu ka fogaa sameynta biisaha oo keliya. Maxaa yeelay dadka macaamiishu ahaa maalin walba waxay cuni jireen suuf loo sameeyey sida roodiga camal, kaasoo lagu daray wax walba oo macaan ah si uu qofka u cuno una dareemin inuu cunayo suuf. Balse macaamiisha maqaahidan waxay cuni jireen suuf habaysan oo macaankii laga badiyey maalin walba. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in biisaha maqaahidan uu yahay mid ka samaysan suuf iyo dhar jilicsan. Afkii baajuuqda gabay oo qof hadla ayaa la waayey, waxayna ka shaqaysanayeen sanado badan arrinkani. Waxaana la sheegaa in dhammaan biisaha maqaahidan lagu gadi jiray sanadahaasi oo dhan uu ahaa mid ka samaysan suuf iyo dhar jilicsan. Nambarka lixaad, Dennis. Waa qaybtii ugu dambeysay maqaahidii aan halkan ku soo bandhigay. Maqaahidan waxaa la sheegaa in cuntadeeda ay ku dari jirtay kiimiko aad u badan si ay cuntada u noqoto mid badan oo aan la dhammayn karin. Laakiin dadkii macaamiishu ahaa maqaahidan badankooda waxaa laga helay wadna xanuun aad u daran. Dad badan ayaan u dhintay cuntadii ay ka cuni jireen maqaahidan, waxayna noqotay goob dadka looga diro aakhiro, iyagoo siin jiray dadka macaamiishu ahaa cunooyin ku badan kiimika. Taa ayaana keentay in dadka wadnaha istaago. Dad badan ayaana sabab u noqday in ay ku dhintaan cuntada maqaahidan Dennis.